samashaq wa haysa dalisa samanta iyo wada jirke samaliye yana saa saa sida la saa. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ashabteena manood qabtiino. Allah. Alhamdulillah. Ilaahi subhanahu wa ta'ala oo naxariista halkii ku dhimatay kismaayo hotel aan la gali dad waa ku dhintay wixii dhaawac ahna Ilaahi subhanahu wa ta'ala ka kiciyo waxaan maqli jiray xamara kharax ka dhacay xamara hotel la gali xamara laami wax loo dhigi kharax waa maqli jiray hadda waxay joogtaa kismaayo Ilaahi ummadan subhanahu wa ta'ala faraj khair khawa oo furo amiin. Or waxa la yiri in shabaabku hoog yihiin dib naxli u heegan heegan horriye inay yihiin dumag aan waxba hanbaynin hooyadiis ninkii soo dilay halad ku sheegana dadka ki halaagay dhahaa waa halgamo weyn inay yihiin qawaarish la hubo ee bahalkaygu wax dhanbay haween iyo caruuqan ku hoobsheenay wax dhanbay haliyay laga dileen aan waxba halayn wax dhanbay hotel iyo gubeen hooy dad leeyahay wax dhanbay hantida shacabka iyaga horor ku qaateen hayeeshe nafsigu waa hog iyo difaanka harin hog walaal haqoodin baa la yiri yaadan hoos galine waraartu meel kasta ku dhinteen dadka aqdarada lagu dilay waa shahaado mid aan leedahay xamar aan qarax ka dhici jirana ma maqashay mas madaxa laga dilay macnuhu sidaas ayuu ahaa waayo waa muraadidii qaranka qofka wadnaha ayaa laga toogtaa haye ogow cadawguna markuu qaran la dagaalamayo caasimada ayuu ka abaaraa warwaa sida gabadhu u sheegtay caasimada dib ku hawbadnaado laakiin ballaarta dalka iyo dadkoo dhan ayay saaran tahay waxayna u baahan tahay falcelin wadareed war horta aniga waan arkayay madaxda qaranka ee saraakiisha gobolka oo ka tacsiyeenayay haye baasha tacsiyey ka weyntay waxay u baahan tahay tilaabo lagu difaaco hantida iyo nafta ummada waraab waan ismaaciil mira wuxuu yahay allah uu naxariistay hadda ko nin kasta oo kala ha ama kufriya ama kurdeer fuula bad kaloon ku jira kulay ku tahay ama sakoob shaaha ninna inuu soo kororsanay ka hal ogaado wixii ku heli lahaa waxaad cuni lahayd aakhiri adoon waa qoran yihiin war hadda ma garatee gobolnimo inaad ku noolaato oo sharaf ku dhimato ayaa muhiim ah meesha xaaladdu marayso intaan dirintu ka qoynin baadaad la jabiyaayo xoolahaba digniin bay u tahay biifta dirisaayo inaan cadow degnaantooda helin dulucdi weeyaane damanay soomaalidu xumaan kama ay diiraan oo maskaxdaada ahaa laga dhigay iyo daabankoo jabanay wax dabaarad qaaduu rabaa dhiigga dururaayo war waxaan idiin sheegayaa dadka in lays xureeyo ee ka go'antaa waxaa ka mid ah reer bardaalo oo xoolahoodii ku iibsada hubay kula dagaalamaan cadowga hadaba dulaysi iyo gumaysi diidinta qabtee warartani ma yow maqsheen hela tukada loo kala hari waa geyrka halkanku maanta soomaali waa ku wada jira dereer hiiraana ku dayashay mudanyin ku dayasho warnimayo ninkan rutiisuway guddoomiyaha oo degmada beled weyne tuman kun oo dollar askarta dhiiri geli ahas gacanta ka geli anaa arkay facebook xasaaradii baad ku dheeshay sida kale waa u roon war guddoomiyaha beledweyne maahayna guddoomiyihii gobolka hiiraan buu ahaa ninka dagaalka hogaaminaya gaas xataa qarax waa lagu dayay saddex abu waaweynaa loogu geliya xafiiska weli ma dhinta ilaahay waaye nin kasta waqtigiisa la isdhimana laa xarbiya shabaha bashihiin ninki laa xarbiya samashaq wa haysa dalisa samanta iyo wada jirke samaliye yana saa saa sida la saa sida